السلام عليكم. صعبتك سود وهذا السلام عليكم أصحاب ترابانتين والسلام يا سود هذا لف بس واحدة اللي تجابينا طبعا عليكم السلام بقر كرارة فركة مقترحة على نبضون وكو استاغي وكا قاد سيدو كلي سلامة وعليكم السلام أبو كرليبان أنا رادي أحمد بقاري أمين حسن محمد وعليكم السلام ومركي يقول رسين لا يفعل صوغ الصبح عبد الله بروش صاحبك سلامة دمانتين سلام الله بل ما أنت فرندوت بانا هاي بوشو مركا افندو ديك شيدن تهاي ليفا ما انت لسكت جابينا وعليكم السلام ابو الهان الهام عندها بركسور بعد مركا يوه رسين ليف سواح الا ليف كوبو سواح دي ومعي هاي ما بو غين بو قلبي ليف سواح دي كمعي ساكو حنجع لستين اصحاب تيده وقت يرانا قاطو بل سؤالها ما حي ودين لهذين يعني لا يقصوا ديران ورا عبد الله بروش شيب من ايه وهلا يا دي وانك قاضي لك يا رب وعليكم السلام عبد القادر عبد الله وعليكم السلام ودين محمد حسن عبد الرحمن حسين ميا عبد الرحمن حسين كلها ما انت محاكه هذا الربع ده وحبك ما هذا الربع يا اذن كسؤال انك سوقايا وعليكم السلام هذا هدف ونذرك سكري داوود كلها قبل ما تهم سكروب ده لبض بو ودخيا يا لبض بو ودخيا وعليكم السلام حسن علي النور وما سنت أنا يبغى كجعلان ما هذا فوق وح أكتر ما يوديني طوفا ولا مو جورس تورا هذا بوق إنا نجورسنة ما جامع سلام الله ولارك وعليكم السلام هو ذل كتوم جع كتوم وعليكم السلام هو معاويل كذا هذا يقول جو ما هو يري ضدك قار أنا مو جبابة هاي سبتو أنا وحرور إسكاد لي اسمك حرور إسكاد لي سانيك مو جبابة ضد وين هذا الكيكو هذا لان مو جبابة يا دي كستين دواب إيه جاي داينا كوارك محاي قعد سنهرت دواب إيه قصر التاي وحان كودي لها وكا قادة عباس ورسمي وكا قادة كامل كهل دبعا ما هذا دافو سؤالي سوى دي زوي دي سؤال معقول يا وقرحان تاني وانا اقسم ربطة وحلي زوي دي ميوز اجهز وعليكم السلام معلنك وعليكم السلام عمر سهل وانا اقسم عمر ونحن سامي دار توري رلاشة
مانت واحد لقبت على واي ودني موها إيه مرك شغل أنا مانت دعدي مرك حوا بخر قلم دقورا أص ما قد جتا كلها على كاير هني كويت بنجر لها هاي ولي وانير هاي وكو بحرو يا ما وإذا قصلي سي ولا وما سنت هاب معان كتم عليكم السلام وحسن طبعا عبد الرحمن حسن دتو اوين وقدا وانا ويهين لكن وحاوا دتك قار وعرور دي صوت دد وين قلف كيكيين لكن قلبك عروري كيين كستر مركزا قروا لالو عليكم السلام هاشم طبعا ويا طبعا ما هذا دافو بحولي هاي صابرين كلها أدو هاي كانسي كوبو إمادي أدو كوبو دو سمحا اسمي لحل عرفس عن قبصة لها وكوبو فيلا دو سيدي السائق بحضو خلقي يقو عرف انت سلي سمي لها محاك لا سمي لها شافعي يرى ولا على محا يسوي دي سما بأركين سواش هذا محا هرت كاي جبا محا سكر فما بأركين سواش هذا سرّان مركا دي قفل بسواش يسوي سود وين سواش ولا بحد بسمية دي سؤاشة دوينة ويسوي دين كران قفل بوليف كان إلا دابنا ما يدابنا سؤال ويسوي دين كران ويحي ما أقول وقت جوابي وحنا ما أقول إيه نمك جوابي سكة عبد الحسن لا أوعي جعلك سيكون نقطة كلها عادتا ورهيد الواقفين عنا هاي نور سكي عاد قوي ما هذا كلها ورمي ولي مكان كاري واه مولود احمد وعليكم السلام والاركه امر احمد ابراهيم كلها اذوقا وما حقوا ستا او انا ضر لي ما قويس لها ما هيك اقل دوح سؤال ميا طبعا مركب محاسكو اسكو يرسا كل انا وهي يرها هو هنا يرها الدود ما كخبتا ورهن انا وهي يرها هاي ما كستين وهي يرها انت حق لي مركا اوكي يلا فاشيوم يا كل فاشيوم ما هن وهي قد عد انا هو يرى عندي استغفر الله يا واسك خفت ما نور سكو كا قادو لالو بري اوكي لا اسك بي حنس في حكو اركان ورسفي عن دارتنا اي اركتو شيحا ليدك وقضا مركي ايما مركا سوكا اي بنا سفي عن اي اركي امها موليد احمد ما انت لايف وصاحبك وعليكم السلام والله طبعا سؤال يا كوي دي كلها وح سؤال ما كاركم ولا لو سؤالي سوى دي دي وعليكم السلام والله لو ما قصرها جبتا ما خوف يسوي الدين وصور انا كوي تمن جرا اهي و حمس محمد ولا لو وحن كنا على هي سوماليا كست مقتشان جوغا و وناكسن من علوس لا فورشيق ورشيق نقول هذا السلام موليد احمد رومانتك ما حكيت كان قف كو يتو من جير رومانتك كرت محيك بران كرتا سؤال سلي سويديا في وقتها انا واير ولي عبد الله حسن علم كلها هذا بعصير تي في 100 مس ورد بعصير كشيغ اسمه بقى قانا يا قوم بمولي هي ورهاد تي في مدنا ما هان
wuxuu eereyahan garoobnimo ma jeceshahay lacag haddii lagugu furo macnaha haddii lagu soo furo dee waqti hadduu dhammaado qof celin karta ma lahan maxamed wukar dabaashuur intaa sheegtay anaaka qiimo badan because intaa sheegtay ma ku yaqaanaan ani laakiin waa ku aqaanaa mugtaha marka wasiir xiliwaan intaba ma aragtay naayaa okiyaha iskari ku lahaa indhahaagiina aragnaa rabnaa nadiif axmed maxamed saaxiiba xalaa isla joognay indheegiina aragta ma u xiisa qabtaa xalaadii aan isla jiifanay see indheegi ku arkay horta doofaar hoodle axmed war dibadda weligee ma tegin mana rabo inaan tago because dalkayga hooyaan ku haystaa kaste su-aashaadii jawaabteeda waa kaa maxamed bashiir aadan daahay saaxiibdu su-aash maa su-aal maa waxay soo weydiis facebook muraayad laysku fiiriy inaysan ahayn waa la wada ogyah waxa su-aal maa anig weynaa tahay adkee joogtaa wax laysweydiimay hadda dee meeshan joog u jeedaa maxaa dhuuciya ku cayno isku lahaa maxamed hadaafo war ana qofkii caaya wuu icaaya moogtaa maba kala jeclibo qofkii caaya anaaba jeclibo ma fahanta laakiin warkiisa ana xiise ma iiga mudno because wuu icaaya moogtaa ama way hays mar qof walba garaadkeeda wuxuu siiyay waa soo dhaweynaa dee waxaas wax weyn maaha sakix cabdixasan wuxuu leeyahay farxadaada waxay micno u tahay in dareenkii jacaylka aad ka bogsato aad iyo aad waa mahadsan tahay meeqa caruura haysata kulaa dunida inta caruur joogta an aa haysto waan koriyaa waa labaatan shan jir dhanaa bismi illaahi araxmaan war inaa ii dalaanaysa umaleynaha maxamed jaamace doofaar kalaataa walaa animaa labaatan shan jir jiro bismi illah war aniga toban iyo saddex xataa ma gaarin koo iyo toban ah wa warnay kala daade jacayl weli may gelin because waa yaraane walaashay waxaa leedahay xamar maa joogtaa aan liido ku imaade daashaa war liidan shax ku iibiya i imo waa kusoo dhaweynaa macaamiisheeda ka mid noqo wa kaftanaa umalaysiin war shaaxaa iibiya maanta waa kana sanaa laakiin waalaykum salaam walaalo waxaan ku su-aalayaa nolosha maxaanteeda weli ma aragti no weli ma aragti because waa yaraan romantic face maa layaani waa iska lahaadale yee war ana hadalada qaar ma ka jawaabo because dad caruur buu hadalaayo ani ma ka jawaabo kasteen marka maalmaha waxaa socotay hadaan leefkan kiin jaamac iyo xaliim gobaad xoogaa khilaaf yar war kiin jaamac nabadaada inay ku deeqdaa kuu fiican kiin jaamac iyo xaliim gobaad isku wada iska daayee xaliim gobaad sideed saaxabeenimo meelay martay kiin jaamac ma mari karto maalo cadday sideed saaca marka dee hala isku xusmaya fanka su-aalaha kasoo jawaab kulaha maxamed bile caadan war su-aashaada ma arkin dee wa marka wacalaykum salaam jarmiile xasan walaasha nadiifo maxay leedahay cadday war baalaha sasa ugarifa sas maa dadka ha igu darayaan waa is iloobay waraa waxa maydiri firabayaa maamulyuna waxay tira moog tahay boom haddana boom ay tira moog maraan daawanaya marka waa quslo walaahina maamadaas waa iga quslisa marka subax kheyraysan waa maanta roobroobaa ka jira neecaaw marka neecawdaa sagraaxisanaynaadee midabka jaalaha aad baa u badan tahaysa
abaas warsame maad sanad walaal sayid xaji cabdi su'aasha su'aal iswaydiiye miyaa maxaa kuugu soo kalifay facebookayga anaale leeb xiliga doona galaa qofkaa rabi inay daabutane maba daabanayso because hadaan rabaa daaban haddaba adi hay daaban walaa balooga ku saarayaa was ka kafta maawra maxamed yaa maxamed jimcada shaaxa iibina ani shaaxa ku diyaarinaa maxaa kale ku diyaarin lahaa shaax baan iibinaa abdunyaa sabrin dadkaas aa u jooga xaggiin gab kadhim haye walaal maxamed yaa maxaa maasan tahay su'aalaha qaldan dadka soo weydiinaya waa bale taneeso hayaana kee cumar sahal walaalo su'aal qaldan ani ma ka jawaaba su'aalaha ma arkin ba horta maxaan ka jawaaba meeqanin ayaa sukaansataa waraanne muskaansada wax saara meesuu nool qabsi walaalkaa walaalkay waa say ugu darsanay saaxiibe xana cunto isla wada cunayna marka walaalka maana ugu darsanay wax kalaataa walaal shaaxleeyaa waxaasi waraa maxaan jaamaca iga dhamaaway ah iga dhamaawnayo sabrin wax murtii ku hadala ama he runee ruux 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 ya qurxee war maxaa si fiican arkay horta saana iigu jeedaaye saana saana waaya waraa cabdirasaaq xasan jeelo walaalo aniga maxaan guursataa waa yarahay wa ragtanay kala daaniyo hagaajiga nagu kicinina wa waa iskafta maayaa ani waa yarahay ma guursanin weli waa yarahay marka boom haddana boom haddana boom maxamed jaama bay bay saxiib waxbada inta su-aal waa soo weydiisay aniga kaaga jawaabay dee walaalo waa sidaa dee wariyaa munasan saana hehe waa yahay wejigay maa foolxun ani maa foolxun waraana haddaan foolxun ahay haddaan qurxan ahay kalsoonia idinkugu soo hor istaagay mogt quruxun ma kala jeclane because lixleeda xataa maa mogtaa maahay anga camaanku kuusan saaxiib ha iga cayuumin marka facebook maalin nabeed way cayuumtay nabar inta iga soo bax qof walba cama kuusa yiraysa war amaan amaan la siiyo wa lay kala daaya saaxiib yaalo marka waxaan leeyahay mataqaanaa waa hoyar aan amsano xoogaa waxbaa akrinaya marka dadka qaarkood waxay leeyihiin waa foolxunta war ani waa foolxumahay midiidane laakiin ana kalsooniya halkaan u imaad mugta kalsooniya leeb kusoo galay kalsooniya idinkugu sheekee haddaan waa foolxunta niyad iiga jir lahaa sabirkeygaa facebook ma lagu arki lahaan kaste maysuu nool qabsi xabiibtina sidoo kale buulxuwe inaa kugu imaad balan waayaa ku dhahe
hooyaday hal mar xataa ma idhahdo maxaa saas u samaysay, maxaa sawirka usoo dhigtay, maxaa boostiga usoo qortay, maaysa idha idinka maxaa marka idinka se odhahaysiin waa qalad dee. Waxaan rabaa soo duuba videogaa rabaa soo duuba leefkaa rabaa soo gala, waxaan rabaa ku hadla boostigaa rabaan soo qora boostiga maanta caawsaana laygu sameeyo hoosoo dhaha maxaa idinka yale. Hooyaday comment ii saarayso leega ii saarayso ma idinka intay ku jirtiin yaa intay ku jirtay ii sheega. Marka saaxiibyaalo halka lix shoodee qofka qaarkood aan meelaha kusoo adkeynaya caytamin calaykum salaam. Marka boostiga ana ala qof iga hadli karta male war dadkay dhan war reerka reer aabay dhan fareenisa ay leeyihiin wax ma ka hadla maxaa idinku hadlaysiin dee qofka biniaadanka wixiis asigaa macnaha markaase asaa ka mas-uula sax sharaftiisa soo inoo dhowrta looga baahanya hadal lasoo qaran boos lasoo boos kariyaa sabr lasoo macnaha facebook lasoo dhigina sharaftaada ma ku dhumayso sharaftaada adeeb saas u yareedne nadiifa. Wallaahi bil aan qof balog inaan saar maba ay qabanayso qofka maanta dow inuu saan ataa eeye ataa baaba dadada ujojojojojo hadara shib waa aqrinaa hadday u badato waa caanaa hadday u badan shibaa kalaa qofka ah shib kalaadan waa qofka ugu yasta moogtaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa mitqaaniin qofka biniaadanka asiga wixii iska mas-uula ana hooyadee waxay aniga hooyada ila ogtaa aabe ila ogyahay walaalka ila ogyahay walaasha ila ogyah ila ogtaa anahe waxba qof maiga qaadays because ani biniaadan ka cabsade kaseen bini aadam ka cabsada qof iska soo jira saabriin maxishoonaysmiya saabriisa maxaa ka xishooda horta maxaa sameeyey mis qaabi markaasa facebookidii soo dhigimiya mis video qaabinaana soo duubay horaa naga xishoodanayaw waalaykums. Marka qofka bini aadanka ah lama caabee haddii lagu adkeeyo iska aamus iska sawir wallahi bilaa tala inta screenshot kasoo wada qaada qof ii soo caay qofka ku adkeeyo bilayga wallahi bilaa tala ugu diraa walaa waa qoslisena. Marka saas waa dee qofa wax iska soo dhigaa waxaa lagu dhahaa maa xishooti saan waan shut up. Qofka ugu badata ee maanta wixiiga aan jeclaysan waxyaabaha aan soo dhigaa aan jeclaysan dee balogkaa isku qabato markii hore idinkaa igu soo darsatay moogtaa balogkaa isku qabato yaa idin haysto wallaahi bila utala xataa haddaadan balog isku qaban karina aniga masajirka igala soo hadla saabriina waxaan rabaa inaad balog saarto waxyaabaha igama jeclays wallaahi oo billaahi oo talaa haddaad idhaahdaan ku dhehe isla marka waa maasantaa walaalkay waa ku dhaha walaashay markaas balogkaa kugu qabanaa saaxib ma fahanta kaste intaa kabada wax midin fahasii karaan soomaaliya ma fahanteen. Marka aniga shaqsiyadeeda anaa ka mas-uule ma fahante sharafteedan anaa ka mas-uule xilligay doonta meeshay doonta ha ku bahdilanto anaa ka mas-uule waxba idinkama gelin ma kasteen facebook yahuudka qof walba wuxuu ugu sameey qof walba fikirkeeda inay soo bandhigto qof walba waxay jeceshaan ay kusoo bandhigta dee nay kala daa maxijaati wallaahi billaahi oo talaahi mixishooti iska daaye haddaa igu kicisaan sawir dunida u qaabanaa soo dhiga shikla wax kadhaa markaas wax qaada marka hooyadee kow leeg ii saaraysa kow dhish war aniga hooyadee wax walbaa soo dhigi kow leegay saartaa magaceeda haddaa idin sheegaa xataa waa taqaanaa facebook ka dhex raadiya. Marka ha dhihinina saabriinsa wax hooyadee ana ila ogtaa qof ma kixishoonaane qof aan ka cadsanaa dunida ma jirto kasteen. Marka hooyadee ana waxay ila ogtaa qof ma kixishoonaane kos hooyadee aan jeclaa oo aan ka amar qaadanaha iyo aabahee dhan facebookgeyga fiirina wax walbaa soo dhigi qadka way igula jiraan marka ana saas dhaha ayagana saas idho hooya billaahi aa ku dhehe saas idho hooya. Marka idinka se idheesi makixishooda hooyadee igu hooyadii naftirkeeda ma idihiin idinka waajima idinka saaray anaa xishooda idhaahdeen hurda ay qabato walaa warkiin dhinacaajisa qaada maxaa lahay. Marka walaaliyaal oo hooyadee waxay la ogtahay yaxay maxaa horta xumaan la igu taagan ana xumaamaan sameeyey yaa xumaamaan sameeyey qof bini aadan ma caay xataa walaa qofkaa rabaa caayna shaqo maa ku leedahay qofka bini aadan kaasaa ii soo jawaabno calaykum asalaam walaal. Marka gabadh isoo caayso ama wiilka isoo caayo aniga shaax baan ku cabaa shaax bigaasaan ku cabaa xataasaan ku cabaa biyo wataraan ku cabaa wax walba ku cabaa cambuula ku cunaa ku dhe cambuula markii caynaa aniga cambuuladan ku dhe isla marka waa karsana waa cunaa daankaa dubinaa walaa caynaa. Marka calaykum asalaam walaa dhammaan asalaamu calaykum intii soo dhahday calaykum asalaam salaam maata dhamm kaamid ka qaadi kara
أباي وحاضر بتواس ما يكرتها خوف شمسي أيها تاني صح واي وردتك قار دت أقلي لها كجر دتك قار دت والله أو بالله أو طلاه ده ما يراه كاران دت كأقل بدينا جو ملا بس تقولك هيك فكرة دنك وحلا جو هو عمر ونكسر وأقردك ساعدك مشي داك عمر انا هرت بحار دور سنان يا استرنان انيك ما قابل انا ما قابل هو مي دي ولا عرو مركا هوي دي نفتر كيادة ما ايدين سابرينا سانا تحي سا اسكتوسي هوي دي دي دوكو قانا عمسينا و اسكتوسينا بكوس هوي دي ويدي شمو و اسكتوسينا لكن انا قل قف حمو اما ويل حم اما قبر حنو فيسبوك حد دو براتو سميستي انا وحبا ميدي كرتنا مكستين marka dadka luqayd ku soo adkay oo commenti ugu soo caaynaa niga daaniyo hada adig ku adkay wallahi bilaa tala mar waxa ay qabtay mid qaran screenshot inta ka qaadid ama reply ugu dirtaa oo dhaadaa waraa ku adkay sida ma ay xayna wallahi bilaa tala asa sahisa adan wax subscribe wala arka war sida idin dhowr aan idin xushmeena idin xushme ay ga qosli sahay wallahi marka idin xushmeeya oo ba iska soo dira waa fool xun dhawr aan hadaa fool xumaa waa soo gaa qalas قف يسوق ما وحلو سي شي صافي على قوم ارك لا عندها ما ركت ان اسك سو داوي صاحب ما لفتي لا جوغا ان اسك سو داوي مكست فان مركا بوستي غرباني سو حريق صبر كالاله صبر كدنيدا حتى وحا رب او دنيدا لدي كرين الا يلا يا كو دنيدا ما غلو وا سو ديغا شكلك وح كقادب كقاده وح ورهد نيكل دايده قبصارك ولا حنق درت قبصارك ما ركت oo igu xumaad marka ayo iska kaftamaya war kaftan ku jira horta qofka facebook ku jira waa inuu qof kaftan yaqaan uu noqdaa ya kaftan kabarta horta facebook inta aan samaysan kaftan kabaro waxa qaar iska kaftamay horta ilaahay ka cabso saayay waxaas ma lagu kaftamay war aniga diinta ilaahay ma wax ka sheegay diinta ilaahay ma wax ka sheegay dunidan waxyaabo caadi ah leen ku hadlino tan kale aniga warku waa soo gabagabeena hooyadee macaan Aisha Maxamed ama Aisha Ahmed aad dhahaysta Aisha Ahmed wax ila og marka idinka marka qofka binaadanka shakhsiyadiisa saale asaaka masuul qof inaa caaysin horta sharaf adeeba sharaf xum ku taa moqta qofka binaadanka hadii la caayo horta wallahi waxa la yiri qofki la caayo qaab amaan leh qof kale aad dunida amaana leedahay qof as soo raasana tahaysa waxaan rabaa ahaado qanacsanahay ana hooyada facebook igu la jirto hooyada like wax isaaro comment wax dhigo marka idinka maxaa idinka gal waayday hooyada ma idinka horta hooyada ma idinka sharaf badantii miska qiimo sareysan marka xura aanay waxaan rabaa soo dhiga ana hada anoo qab dadab ayagu qaban oo surwaal iyo garan wato facebook soo dhigo dadka isma leh hadashin hanu xijaab wato oo taraaxad iska wato markaas isku anay soo caaynaysi booster qoraal yar anay soo qorma laygu cayna maama war dadka soo caaynay dhan luuqyada ku adkay qof kiraba inuu maanta aniga waxyaabahi uu san jaxleysan uu bixi karaa yaa heesto leega isaar kumanta isaar hatta ha aakhirin saabrin si arkay sidda ka gudub yaa ku heesto ha war dunidan waxaa facebook qof walba intaas uu kun intaas uu faloobin muxuu yahuud qof walba ugu sameey in la kala firaaqisto صح marka walaalahay hati ana wiilkii soo caay wallahi waa jecelaa gabadhi caaysana waa jecelaa ma fahantay because waxaan aaminsanahay in Soomaali aan isku nahay oo walaalkay ama walaashay tahay asiga haddii garashadiisa ay siisay inuu aniga caayo aniga amaan u iga mudan yahay blog ma saarayo luuq ma kala hadlayo ma caaynaayo ribleega ma ku caaynaayo shibaan ka dhahay shibaan ka dhahay sababtoo ah qofka aan walaalaan ka dhigtay sax ilaa faran soo ilaa walaalkay wala meeliya maanta haday wax dhiba wax dhiba inay soo gaaraan muu ogolaane because waa walaalkay ma dhahay wuu caaya ay waxa soo gaara insa wallahi oo bilaa tala ma habaarayane gabar aad wiil ahaado haduu maanta sidoonto u yicay sidoonto u yin cab yahay wallahi bilaa hatta blog iska daay ma dhahay saas ha ku dhacdo hatta manaani iga dhaxta miyiga jiroos amaan loo xisiyela yaay waa ku amaana yaay waa ku amaana seen maxaad walaashay salaama marka aniga reer abtiyaashe dhamaan adeeryaashe dhamaan facebook way igula juraan waxay u qaataan mar walba hadaladaan soo qoraa inaan iska kaftamaan because aniga saxaabteed waa iska kaftamaan marka qofka binaadanka hadda adi caayso
ogow in ammaan uu helayo because nin ragaa tahay gabar maanta walaasha ah inaa caayso meelaha ku caayso ma lihid sababto gabadhaa maxay ka haleysay horta su-aal isweydii gabadhaa maxay ka haleysay boostay soo qortay maa adiga kula dagaale video soo dubtay bay kula dagaale waa maya marka qofka bini aadanka haddaa dhibsata ama waxyaabihiisa horta qof bini aadana waxyaabihiisa ma jeclid hadda anay qaarkood waxyaabaha ay soo qoraa inta badan aan jeclayn wuu jiraa haddana tixgelin waa siyaa oo ma dhaho comment inta ka dhibta saana taa ma dhaho qofka fikirkiisa ma dhaho wallahi wabilahi hadduu qof maanta uu dhaho farmaaja saan eh ama hebelo aa saan eh in kaftana u dhaho waraaha madaxda kale wax mooye madaxda maxaa u caasi muku caynaya ani bicause madaxda asigoo madaxdiisa eh hadduu caayso asi macaan so asi sharafta ma ka dhimanaa horta qof madax caysi haddaa aragto madaxda maa laga xigaa qofaa iska soo jiraa maxaa madaxda saan maxaa oo madaxa adiga keligaa muu madax ku yahay dadka dhan uu madax u yahay farmaajo ummadda dhan uu ka dhexeeya qof qof oo maanta ka difaaci karta ma jirto marka qofka bini aadanka tusaale farmaajo wuu caaya maqta si kaftan u leh warhoer madaxda ka leexa si kaftan haddaa u tiraa qofka saab iska qoslaa maqta hayuu ku leeyahay laakiin ka warna eeyaa tahay eeyaa tahay saanaa tahay maxishootaa tahay saan waa farmaajo maxaa waa farmaajo maa naga xigtaan oo farmaajo aabeen waa aabeen runta marka laga soo tago aabaha ummadda soomaaliyeed waa ma laga xigaa waa maya inaa ku caysimlid marka qof bini aadanaade yaa horta dadka caanaa waa dad jaahiliin eh oo marka horeba ayaga macnaha korsiismadooda looga soo dhiila ma fahanteenaalee sida cali maxamed farmaajo anagaale kulaha adig keligaa milid saaxiib ana waa kulaleeya dhammaan ummadna way kulaleeyihiin marka saaxiibyaalo hala kala xishoodo an waa idin xushmeeya inta falowonka yahay inta faraan iska yahay ana dunida u jeclaan maanta qof kamid hadduu idhaho saanaata hadduu dunida inax baadana ana dunida u jeclaan sababto ana muxuu iga haleen waxba mu idile waxba hadduu ixay ammaan loo iga leeyahay af caytama ninkiisa ku yaalaa nadiifa axmed sidee sheegta wa horta haddaa icays ani ammaan la helaa because qof la jecel yaala wagta waaba jeceshaab hadda qof hadduu idhaho saasaata eeyaatasa wallaahi bilatala waa jeclaan ma fahanteen laakiin waxaan kuu sheegaa adi inay sharaf daro kuu tahay qof walaasha ah oo soomaali islatiin faranis islatiin maanta boostiir uu soo qor inaa ku cayso ama sabir uu soo dhig inaa ku cayso ma lihid adi ma fahante marka ana walaalayaa tii mar walba waa ina jeclahay mar walba anayga ma aragta wax walba iska soo hadla war haddii xata me war wallahi bilo waxaa la yidhi andhehe sheeg mamaada iga dhutay lugaxanta lagu xusuusta ku oraysa maanta haddaa bulsha meelaha igu sheesheegtaan ana hadda maxaa ii soo kordhahay maxaas iga dhinaa waa may sooma haddaa maanta adi cayso biri qof kale ay ammaanaa adina weli xushmadan ku ahaynaa laakiin maanta adi sharaftaada way dhaceysaa soo ma ogidiin ma fahanteen marka qof bini aadan lama caayo qofka bini aadanka qofkaa fahmays war anaga dadaa inta caadi isku dagaalna anaga maarag dada inta caada isku dagaan wallaahi ayagoo ku canaan maarkiis sidaal maxamed walaalkay macaan marka dadka qaar kaftanka ma yaqaanaan wax ma yaqaanaan oo iska soo caytamaa tirrig oo ada saa jeceshaa lagu yeelo waa jimiya horta dadka bini aadanka dabeecadooda way kala duwan tahay qof baa facebook iskaga soo qoraayo macnaha qofba wax buu yahay moqtaa qofba macnaha wax buu jecelayn uu facebook ku soo qorto boosti ahaan waxaa jirta wiil ama gabar dadka na soo wacay naga daade wiil ama waa xaasinima dad noo soo nooca noo soo waca qofka bini aadan qof wuxuu jeclay facebookiis inuu kusoo qorto ereya wacdiya erey muxaadare qof bini aadanka waa qof la xushmeenaa waa qof anaga aan taageersanahay mogta qofna wuxuu isigu soo qoraa si kaftana qofaa wuxuu isku soo qoraa hebla anaa saan sameeye hebla saan waaye hebla saan waaye qof bini aadanka marka adiga wuxuu yahay aa lagu xushmeeyaa wuxuu asiga garashadiisa waxay siiso ku xushmee xataa adiga haddaad micno aadan jeclaysan waxyaabuu soo qoraayo boosiyaduu soo dhigahay sabraduu soo dhigahay xabadaa ka dhiiban xataa ha aqrinin walba ma jeclid moqta ha aqrinin iska daa ka gudub marka sas dhahda magaciis sii aragta ka gudub yaa ku heysto laakiin commenta u qoraa waryaa saanaa tahay waryaa eeyaa taha warya ama waa soo dhaga hadla horta dhaga hadalka wax loo dhahana waxyaabaha ugu xun waa qof waa ku dhaga hadash fiiri ah magaciis maadan soo sheegin caada usoo dhigaadaj qofka in la haysta ma ogo adi la soo daalisa warqadka ayuu kaa dhammaanin marka
dadka qaar marka waxaan dhihi lahaa walaalayaal oo halays xushmeeyo gurigahan waa guri nabadeed. Marka walaalayaalow aniga waxaa soo qoraah oo idee ilog hore u sheegay haddaa rataan leefka hadduu ila soo galay waa idin waca. Waxaan leehay hooyo leefkan soo ged. Marka dad badan hadda waxaa jira dad qaarkood oo wallaahi fariinta waxaa ila dad qaarkood madaxooda iyagoo banaana Facebook soo dhigaabo maca sababta ana hadda madaxeyga inaan banaysto Facebook soo dhigma jecli haddana qofka inaan soo dhigaysa arka macaynaha because qofkan garashadiisaas is muuqta inuu madaxiisa qaabsa uu Facebook soo dhigay garashadiisaas is ani waxaan ku haystaa marka ilaaha kula xisaabta maayo xataa wallaahi inta maasajir u gala ama maasaj u qoro manahay baasa iska bida wallaahi oo bila oo tala manahay haddee ugu badato waxaan sameynaa comment ya qabsanaa waa ugu jawaab xalay abaadi saas hataa waa nuure oo fiicanta waa qulub badanta wallaahi waa dhaha sababta qofka asaa dambi loo samuqta asaa aakhir loo haystaa adiga ilaahay markuu hoosta micna uu hortago adiga ma lagu dhahaa qofkan maasaa samey ma lagu dhahaa adiga ma lagu haystaa muqta asaa loo haystaa adiga maxaa kaagala marka maxaa kaagala xeer inaan runta la isku jeemo calaykum salaam dhammaan intu assalaamu calaykum inta isoo dhaaf calaykum salaam waa jecla salaantaas marka hadda dunida waa laga dhimanaa horta taas su-aal la isweydiinaa maaha dunida waa laga tagaa muxuma qofki ani meelaha xataa saas dhaa saabrin saas waa saa ama heblaaya kale saas wallaahi ani qof maanta ani xataa aanan jeclaysan xataa oo mar walba soo qaabsanta maanta meel tago ama meel la isugu imaadan tago manahay qofkaas walaa saas uu facebook ku sameey maraha because qofka asaa garashan maanta daa xamtana anaa micnaa dembigiis leh dul saaraa mugta marka xamashin inta bad iska ilaalayde kasteen mulka xaaj saaxiib adi buu waa ciishe ani inaa cayd inta kuuraa marka adigu waa cayshe marka qofka ha caynin qofku walaashaa waaye ama walaalkaa waa lama ah qof bini aadanka ah horta maxaa facebook qof walba muxuu ilaahay ugu sameyey qofaa wuxuu qorahaa gabar qoor qaaban oo arkaa wuxuu leeyahay naaya saana tahay naaya maxaa saas usumeys maxaa qoorta uqas maxaa kaa gala qoortada dee qaaba shaqo maa ku leedahay wallaahi qof madaxiisa duu soo banay xataa aan wax ma dhahay because aniga fariendis uu ileeyahay xushmad oo igan mudaya wacalaykum asalaam dhammaan marka waxaan sameynaa abaayadiis waa nuureysaa waa qurux badan tahay ilaan qofkan asaa shaqsi la moqta qoorti iskaraafi as dhan hadduu isuu qaabiyo uu facebook soo dhac dhiga maxaa adi kaa gala ilaa asaa kula xisaabta ma ehelkiisa maa kamid tahay hadduu xataa walaa ehelkaagu kamid ama xataa qaraabo koratiyiin inaa comment ku caasimi lahayd si tartii walaani muxuu ku sheeg haddii kaa diidana qalaas qofa qudhaa qoore qaabisay sikhajaamad waaye saan waaye ciyaar suuqad oo qoor la qaabi ciyaar suuq maa lagu noqdaa subxaanaka yaa cadiib marka walaalayaalow aniga qofkii caay dunida qofkii caay dunida waa u jeclahay qofkii ammaan waaba ammaanayahay qofkii caayna aniga dhankayga ammaan u iga leeyahay marka walaalayaalow aan isxushmeyna facebookan waxaa lagu wada juraa waqti yar ma fahanteen facebook qof walbana xiru yaa wuxuu rabuu soo dhigaa saan uu soo dhigaa hadduu rabo asagoo qoor qaabna soo dhigaa hadduu rabo asagoo madax qaabna soo dhigaa war gabar waxaa lagu leeyahay gabar saan waaye gabar asturaan asturaan waa ku fiicana waa la ogyahay muxuma laa qof garashadeeda wuxuu siiyey maxaa idinka galay idinka qof waa masaaj kula soo hadlaa sabar oo gabar kale oo scrushit kasoo qaada wuxuu kala fiiri gabadhaan oo kale kula fiican tahay oo aan maxaa igu diinaya gabar kale hadee war hayaad adan sita aragti qofta ugu tag waxaa dhahdaa abaayo saa iska bedel aan maxaa ka qaban karaa ana walaashay waay mar walba inaa igu dirta ma lihid dadka qaar waxay sameyan scrushit wax kasoo qaada oo iisoo diraayaan wuxuu leeyahin gabadhan saana u qaaban tahay intee ka qaaban tahay qoorta dii la qaabiyo sikhajaamada adduunka ugu weyn maa leeyahay subxaanaka marka fanaanada lacala taageertaa facebook soo dhigay waxaan kala yaaba waxaa lagu leeyahay maxaa daba dhaqmaa utahay masajirka lagaaga soo hadlaa qoftaan macnaha daba dhaqmaa utahay fanaanka muxuu usoo heesay inuu taageero helo uu suugaanta kor u qaada anagana inaan ku taageerno waa leenahay suugaanta weligeeda soo jiri jirta ma fahanteen suugaanta xaliim qaliib magool rabi naxariis ha ka waraabiya suugaanta way soo qaadi jirta marka anaga fanaaniinteena hadda soo baxdana waxaa looga baahanya in fanaaniintii hore ay booskooda maadaamaysan buuci karin in maanta heesahooda ama suugaanta ay ka dhintay in ayaga kor ay u qaadaan haddaa aniga ku taageerana micnaheeda ma qofkan dabad aan u dhaqo qofkan waa fanaan waan taageeri karaa qofkan fanaan waaye ma taageeri karin horta fanaaniintaani waa taageeraa qof ani cibaa ma jirto laakiin aniga fanaan walbo hees soo qaadaya kan hadda soo bax kan shala soo bax iyo kan weligiis uu jirada
aniga isku mid ya because waa faran faran qofkan wuxuu jecel yahay inuu suugaanta hormariyo inaa dheer macnaha niyad aa ka jibisa milid adi inaa dheer geliso hore u soco inaa dhahdo walaal waa wanaagsan tahay codka wuu wanaag mooye inaa dhahdo fanaan maxaa u taageere saanaa tahay saqaja wardad qaar waxaan arkay fanaan markaa facebook soo dhigay tusaale xaliim goobaad waxaa sameeyay raxo xulay adi kale xaliim goobaad maad dhaqo tahay qaarkood waxay ku leeyihin adaa ciyaar suuqada xaliim goobaad ciyaar suuqada la taa qof fanaana taageeraysana ciyaar suuqad waa yaa yiri qof fanaana taageerto waa ciyaar suuqad su-aasha suwadiin mudan waa mugta yaa yiri qof fanaanad haddaan taageer ciyaar suuqad maaha fanaan ciyaar suuq miya hees haduu fanaan qaar ciyaar suuq miya maya qaarkood hadda qof adiga asxaab ku leeyaha wuxuu sameynaa oo markii hore hortaada wax magdhihi kara mugta wuu baxaa meelo kale uu tagaa xuleeha wala abla qoftaa saasay noqotay asxaabuun ku leeyahay hortaan magdhihi karo war qofka bini aadanka hortiisa wax ka sheeg asaa kuu jawaabaa marka adi qofki inaa kurug mashquusha milid an horaa u sheego hooyadee facebook waa igula jirtaa faraanisa ila tahay hooyadee waxaa laga ii saareyso ee comment iga siinaysa dig maxaa idinka gal waayada mobile gooni hooyada ee leedahay ee facebook ku gashaa ee marka qofka bini aadanka su-aal weydiin muxuma laaku su-aasha meel bablika ku weydiinin hadda wiilkan fiiri xasan kulmi kulaaha fanaan yaa taageer kula ilaahay raalka maahan ilaahay raalka ma aan waa la ogyahay ilaahay roo dembi dhaafa horta waxyaabaha diinta inta la keeno maahan ilaahay raalka maahan maanta fanaan la taageero fanaanada ahaad ama fanaan ahaa laakiin bini aadan ilaahay ma ku dhihin laakiin caay ilaahay anaa kula xisaabtama ayuu ku dhahay wuxuu yaha fanaanka anaa kula xisaabtama adiga caay ma lagu dhihin maanta hadduu xataa nin gaala maanta hadduu agtaada uu mara inaad dishid malihid adi gaal waaya diinteena anaga ma lahan maanta waxaa lagu lahay gabar gaala gaalada ama nin wiil gaala ah macnaha nin ama wiil wuxuu doona baa noqday qof gaala maanta inta qabsata ma qar qabsata macnaha qoorta ma ka jaraysid ilaahay wuxuu kuleeyay adiga iyadil kuleh dembigiisii uxisn ilaaha kula xisaabtama adi maxaa kaa galay aaloo marka halays xushmee qofka bini aadanka wax walbuu facebook kusoo qoraa wuxuu rabuu facebook soo dhigaa sawirkuu rabuu facebook soo dhigaa ma fahamtay horta bini aadanka qofkan facebook faraniska horta faraniskaaga dhan horta dhammaantood waxyaabaa soo qoraayaan maka wada heshid sax waaye qaarkood maka helaysid sax waaye laakiin qaarkaanan ka helin ha akrin iska daa ama akri u tixgeli iska daa maka helishid mogta laakiin inaa caays adi malihid walaalow ama walaale malihid degmaa tusaale degmaa saan dhahay mogta dehad tusaale degmo waxaan leeyahay degmadaas inaan tago waxbadan ka xilaa si kaftan oo dhaa mugta boostahan kaftan aa soo dhah because degmooyin gobolka baraadir aniga qof iga xigta ma lahan meeshaaraa kaga dega qolkaaraa kasoo mixna kasoo kaysana boosa inta kagato aan dega marka degmooyinka baa iga xigtaa degmaa saan dhahaa ilaa had waa layla dagaasa waxaan ledhaha degmada kaxda see u dhahda degmada kaxda aniga ma necbi saas hataa weligee ma tegan haddana ma necbi si kaftan aa soo dhahay xabad baa ka xiga anoo iska baranjeenaya axmasaki marka maadaama aan dhahay kaxda inaan taga xabadan ka xiga adi maga xigtaa maamul gobolka banaadir xataa anima ila hadli karo maga xigi karo maadaama maamul gobolka banaadir dhan uu yahay maga xigi karaane because si mas-uulaa laga saarin inuu meesha ka wakiil noqdo maqta laakiin mas-uul lagama saarin marka mas-uul asi lagama saarin qof walbo degmacaas inuu xiro ama uu dilo teatal wuu leeyahay maanta teatalka uu leeyahay inuu dad dila maaha anay maamul gobolka banaadir xataa ilama hadli karo gabar iska daaya wiil iska daaya marka degmada ani dhaa xabadaan ka xiga ana horta wax walbo facebook usoo qora ama booste amase waa iska kaftamaa kaftanka ayaa laga xumaani wixii kaftanka ay yaqaan waaba yaqaana mata kuwaan aqoonno jaahiliyiinta dadka soocayna qaarkood luuqyada kusoo adkay oo dadka soocayna waxaan dhihi lahaa walaalayaalow ani boostigayga ma jeclaysan lacala moogta haddaadan jeclaysa saabriin haddaaba sii arkaysa saabriin salaadbsi haddaaba sii arkaysa akrinin ma fahamta xabada akrin because aniga ma jeclid moogta waxyaabayga ha akrin anaa ku dhahooy ha akrinin walaalow ha akrinin walaalay ha akrinin anaa ku dhahooy because aniga wixii in laga helo waajib maahan maanta waxaa usoo qor in la wada arko labada akrista mooye in maanta qof walba uu ka helo waajib maaha sax waajib maa qofaa wuxuu kuleeya ilaahay ka cabso wardiga badso ilaahay waa ka cabsanaa sax waaye wardiga waa badsanaa qur-aanka waa akrisanaa wax walba waa sameynaa sax waa laagaada maxaa facebook usoo ugu jirta oo comment qof uga dhiibane su-aalaa isweydiin booda ogtaa
أدي ما معنا كتاب إلهي أنت خبصت أنت عقوم أنت قف كبيلة ده قف معنا عديلة كتاب أنت خبصت ما خرست تسمع أنت خبصت ما تسبحي ست يا أخو هست قف عسل أنا إلهي كعبس إلهي اللي قعب سني يا أمك إلهي اللي ما أنت وقعب سني أنا إلهي توفيق أنا واقف تجي إلهي ماشي قير خبط على نجي يا واحد دنيا الجنة وجعل الدنيا هنا هلو أنا شيخ هذا اللي يقرب إلهي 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 وكيري جنة شقاسة جنة واش قيسنا ما شاء الله لكن واجب مع إن أذيك عيسو عيسو هذا من حسين كلها سؤال أنك ودي قف كي فيسبوك وحن كو صار إيو لقما وان كرمية لو مش إكرا كوان فيريا وانا ضد قار وانا العاي ومليان قف كذا كوان نسينا عيسو واجب مياه ما سجل الا صح فرندسكا صح ما سجل كل هذا البايوس اسمه فينا اسكدا هيا كره مو كان امس وقت قفكه لقيها وانا داينه واخ قاد لا قدن كومنت انت قرت دهينا يا الهك عفسو ايي سانتا مخشوتي بابا قفك بنادك امانو كسي هلا عايده اسم امانو كسي هلا ما فهمتين امانو كسي هلا مركا قفك من ادنك واخ كو انا مديتلي واخ كو انا مديتلي وحكوا عن مديدين لكن هبقى وحكوا عن ناس برو ولا علو برو صار حكوا عن ناس برو أباي وصل كومو ونعكسن ولا شيء تا حشاء أما سان سمع أنك استو فيسبوك أن سبر عنده وباصي كفتن قوية فيسبوك من كفتن إلى صقله وهذا نوحي أبوه كو كفتن مع ذاك حشاء هذا قاركدو حلقة يعني حماق كوفة مع لكن تحس أنا واجب كواجد تلاقي كم تحكي عن بليس ولا شو ده أفرج تعتري بمر كهنا الصوماليات عبت هذا الصور هذه صبرية دي في ديوجا روح كلا كسوق هذا كمنطقة كعاي معها ده أفر واحد ترى مقلة دقيست هس ده أفر قف كده دقيست وو دقيست مقطع قف عن دقيست هاد يوتيوب كده قال ده أفر قل ده أفر مر كده قل صو هس السوشيال ميديا وحوية بلارك تسأل أنا قف تغير كده صح ما ضح أنت تغير كده علوا ليه سأقطع قرت من الحوينات درك فرماجوا فرماج إنه وقرصنا من الحوينات ذلك لكن واجب ما إن ما أنت فرماج من إيش أنت بدل أنا أبتو صار الشيخ شريف وكل وحلو ليش الشيخ شريف محاوطة قرط من الحوينات ذلك ميا هرت من الحوينات الشيخ شريف ذلك ما هلاك وهانجر صح وهانجر صح أنا جم مركه وأنت تاجر جر ولي جسوا تاجر جر أنت تورش هذا الجر مركه لأنه وصل عبت دورة وتاجر جر تورش هذا مركه كبير محارب إنه مركه الأول عبت مو أي سنة عمبته هاي واجب ميا مرك مدام مدح المرك الأول نقني إنا إحنا تاجر نمد إذا كل لعبت واجب ميا فرماج وعبي مدي دني وضلك ضلك دانتا مدي دناني لكن أنا فرماج خوف إيجا عايز معناه خوف إيجا حيج كرت ما جرت مفهمتين فرماج وعبي أبا هذا خوف ما إنا كحكت موجعشها صار هذا أبا أديكو كل خوف مكحي كرتا صاصو إللي مديها فرماج وعبي وضلك ضلك ضلك مدي دني dowlad farmaajo aniga wax xishmeya wax ku dhirana ma diidane laakin waajib ma aha in aniga sheekh shariif aan taageerada ka laabto sheekh shariif madaxda dalku kamid yahay hatta farmaajo migu amr kan aniga inaan taageerada farmaajo sheekh shariif aan ka laabto ma kulaalay waxyaabaha qaar kood waa laga waanto ma fiicna muhiimadan ma aha in maanta qofkan wuxuu yahay ku caysa ama commenta ku soo caysa waajib ma aha أبي ما أنا إنكار أبي ما أنا إنكار الدنيا مركا قفت بنادن صاحبي على وقرشيدي سكوت حقلية سيدو يا كوت حقلية ضدك ما بض السنة شن تعرفني لا مثلا واجي مع السيد عليك دبي عدالة تخوف كأن دبي عدي سنة قط دبي عدا وقول قف كبين عدن كدبي عدين سلم وقول لقيا بين قف أديك إسكو دبي عدين أوجره لك واجب ما عند تقنع إسكو دبي عدن قطان واجب ما فهمت فرماجي أنا قف إيه كرت مجت الدنيا قف فرماجي إيه كرت فرماجي هسا أنا ما حأطري ما إيه كرت قف ما إيه كرت شيخ شريف نقول لك أنت عيرها كوس قف ربو حقبت كيس وعلقوا أمانة صح صح قف ربو حقبت كيس وعلقوا أمانة مركا
كبح سياسات كلها أنا قضب بضن عن كهلا يا مانتا هلاف كوجا فايدي سنة قضب بضن عن كهلا مو أنا قضب جوني يعني ماشي كم سوقر قضب جوني هنا عن كهلا ماشي كم سوقر لك وحي أبا مسك حد الكوكو حي هنا أصو أبني كده دوينها أما ضد كي فرنسي كي جواج عليها مركا أنا فرما جا خوف ميجي حكتو فرما جا أو أقولها دام تدل كدت كواي سياسة تدل كأننا واجع على عندك كنون نقطة صح قف دل كذا نعم بجتها سأل قف قولوا جيد ما عطي نوع عيدو بجع على مجرتها مية أنا ساسو إحمد يا سوماليا مقدشة اسكو ماذا يجين سام دل أقولها فيسبوك مركا خوف كم تأكل يبتو كلا أو تصال سوماليا أنا كلا وحلو لي على سوماليا ما تام حكا قل هل مقدشة تام oo somalna ay ka yaway dad gaalmiya somalna waa dad keenay waa dad sharaf leh waa dad dal gooni leh waa dad markaas isku tashay waa dad maanta naga maarmay oo xasilooni dalkooda ku soo kordhiyay wax horta runta fiican waqti aan ku dhisho horta macaynahay somalna aan macaynahay laakiin yaa leedhin somalna safta oo macna u taageeray ismaxaata yaa leedhin somalna ana waa taageersana because dal walba hormarku sameey waan ku taageerayaa muqdisho maanta de qayb ka mid ah hormarka sameeyso waan ku taageeray wuliga horta muqdisho waan taageeraa laakiin qadana wuliba hadii qayb ka mid ah hada tusaale loo sameeyo kale hormar hormarkaas waa ogola waa taageeraan ma dhahay ebele saare ma dhahay muqdisho fa muqdishadeed sax somalna mo somalanke maanta dahar geysata qof fiir karta malahan baa ma arba masru hargeysa waa amaan aan qof shaqo ugu leeyahay ma jirto hargeysa waa dalka inkastoo Soomaali ay wada tahay hadan tusaale qof gaar u baahan moqta aanan gaari sameysteen markay yaa laga hor istaagin because adin maxaas adin farmaajo ma taarto farmaajo hadda ma ka hadlin siyaasadda ee Soomaaliland iyo waxyaaba Soomaali shaqada faarood ma gelin adan soo ku gasho su'aal iswaydiin mudow moqta qofa marka Soomaali saans dhaw فيسبوك waxa lagu soo raa commentiga maxaa u dhibit qofaa igu soo darsan rabta igu soo darsan waxa uu leeyahay maxaa kaagla muqdisho joogta ya ilaaha iqa oo ani muqdisho hadaan joogo Soomaaliya ina qayb wajmiya Soomaaliya ma xayga samays ana shakhsi ma xayga samays xayga samays dad aqoola way naga diidina anaga midoona hamid hadii dadad don't an ma iga diid an ma anta silaayo tag silaayo waxaan rabaa ina midoono oo ila baxiga tag mooyda wa maya ani farmaad farmaaji ee silaaya farmaaji waa madaxweynaha siinaayna waa madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynayaga lagu noqon kara maxaa u diiday qaan qof madax tusaale hadda dadka kala boo macna u nacmaleysaan oo dalalka kale Soomaaliya maxaa idinka gal mar ana wallahi oo billahi atla inta Soomaaliya Soomaaliya ah to buntu ah to meel walba ah to aniga waa taageersana qofka hormar sameey waa taageersana qofka hadda Soomaaliya maanta ma dhahay qarax ka dhac ma dhahay qallaas ka dhac ma dhahay dagaal ka dhac ma dhahay bataat ma dhahay waa ku taageeraa horumarka uu sameey silaay iyo dhamaan buu xulafadiisa waa ku taageeraa dadkoodana waxay u helay yihiin inay dalkooda nabadeeyaan waa ku taageersanaa because fartan kaligaad fool ma dhaqay hadda maya marka far kaligaad fool ma dhaqay maqli jiray dunida waxaa horumar lagu gaaraa in gacmaha la isku wada qabsan sanaal lahayn qabiilan uu suu sal qabiila wax soo sheegay muqtaama wax leedahay balow balow ku caan waa qabiil maxaa u sheegtay saamaxa u sheegtay saaba adiga qabiil ma iga xigtaa qabiil karma soo amaana qabiil karma aya qabiil adiga hadda tusaale tahay messenger ama si faarax tahay daayira ana qabiil keenno da ama war qabiil keenno da si kaftan xog dhahayaa boo ma san tahay ana qabiil hadda aqalan bicna aan kafta u soo facebook u soo qoro kubas boosti aan u soo qaataa masbana aan u soo qaato waajib ma ilaana qabiilad aan ka shaqeeyo waajib ma noqon karto Soomaalna waa dalka Soomaalna horta iyo Hargeysa iyo Muqdisho horta saamin kastoo yiri hadana ayaga gaar u baxsadeen muqta Soomaalna hada gaar waa sax because ana gooniye wataa gaar waa ayaga buu sheegay inay gaar yihiin oo reer Muqdisho ay sanahay haye muuba sheegay muqta maxaa adiga marka ka galay waxa uu leeyahay anaga saananayeen Muqdishaas samay Soomaalna weynay sta war Soomaaliland afaarahooda ka baxa ana hada qoomanta qof kaaraba ka dibto Soomaali wallahi ma jecel Soomaali wax laga sheego because waa dal horab lasan sax waa dal aan taageersan dalalka hada inta caalamka jirto wallahi billahi oo tala Hargeysa oo taageersan Hargeysa buntra wallahi oo taageersan gobolada dhamaan ku dhahay qof amaanta naxba ma jirto hadana waa qof si taageersan sax haddii sal fanaaniin adoo wada taageerta fanaan gooni leeyahay sax مرك صاحبي يالو سومالنا سومالنا وا
مقدشنا مقدشوا هذا اللي قلنا سومنا ما تهد ما بتهد بو هذا شو خم كل مركز أنا أفاري مقل كنت سه قفل بشوس وليه مقطع قارة وحكي لها إن دوني ذا أهم عنا مرايك أنت كان قارة وحكي لها إن لا نطيات قارة وحكي لها وده ماذا كلب واجعيشين أو قراد أو كبتين إن يقلق أقولن حتى هذا ما أنت لمتان لدوغ إن هرقيس وقف ده كل عدو أو لدوغ حتى سوى معلمة لو أفو معينا أو حكي شيء قيسا مالك قارة هذا قربة قربة قحوتك يا هرقيس وحكي شيء قربة قحوتك يا هرقيس وحكي شيء قربة قحوتك يا ما أنت قربة انتظر لصور الرئيب أو لصور الفريق انتظر بلاعات وقرن تلوسينا عونا سو ما لنا هذا ما أنت مقاياتك انتظر وقفي على لوسينا سينك سو واحد واحد انت انتظر وقفي على لوسينا هذه مركا انتظر وقفي على لوسينا أو حاكة ضرب ذي بلاعات انتظر لوجود هذا نجري هذا عونا سال هذا فيسبوك أو حتى قد كد قد كحتى تول كويس تو موبايلك حتى الوراء دقيقة دس هذا وهذا كوجا شيء سياسي أو موبايلك حتى تول كوجا على سو ما لنا نسوى أنا قلت إلى سو عشان المحاس وما له تاجري لكن داني يوم ما فهمتين بس كفت معايا مركا حير قربان العقبة كوهي السنة العق يا مو ها ور العق العق كوهي السنة عفق واهل لقيا بعد قد كا كجرت له تولي ما بيرك كجرت له تولي ما بيرك قد كا كجرت له تولي مرة تسأل ما بيرك سوق بسنة وحلا ده وكبر يا وكبر يا دقيقة ده أنا يدي صبر سوق قال إنا خطرت أول مرة سافتين كا قال إنا عدا قروح بدون تأسكم مرة فيسبوك سوق ليت هذا لك سوق قري أما خنفر كسرت أما برفر كسرت وحلا ده ضد كلا سوق ليت صدق سبحان الله ما حاكا قال شق ما أقول هذا الله أدوني حال كاب وضدك وضدها كجرو والله ضد وحاجر أفارها كان نقلهن وأفارها ضدك كان نقلهن أو طولك عليك تيسا أذاك تعلك أتكاوز توكر أورد قف حالك هذا كعيرة هذا والله بروف الكيس ديبو في رسن هذاك نفتك على من جعلي سنين مكا أبا يالو أبو يالو أعيش حشمينو دي دل ولبنا دل ولبنا هرمان كو سميعان كو تاهيرنو مقدشة هذا ضدك تسال هرقز الددا كنون صح تسال إلك السيلان يوقبتو إنا ضدك نانكو فرت ماهن بكوز ضد ما أنت مقدشة هرمان كيدا جي على جير ضد هرقز الجوغة ضد مقدشة هرمان كيدا جي على بوحو يان هرقيسو انت قبل اكا قوة بانتا لمان والله داد وحاجر انقل مقدشة حتى دوني دقون نعبا قولين حبا دير بوش ايكارتنا ايكار هذا مارك انك محايا ذاك قال مركا مركا اس حشمان ولا عليالو حتي حشمان تلاقيت تقنى انك مكري جالي مرور بداي اس امان لكو هاينا وأنا وركي محكا قلع هالك بتاعنا السادة من جا تمر بدنا كلها ورها ليها هاي عونين ورلا بإذن شيء يقول أنا ما ور بدا دت مو عانا دت كجران كاز عن الليلة هلا سان هندي ولا لو ما سنتها مركا قف بني آدم كمركا وحيسا قرات كيس إيه أخلي كيس كتاغر ولا هذا قوم ملهيت حق ملهيت إن ما أنت قف كان فاريس هذا صح ما نجعلنا هاد تصور ماله وهالصح تصور مالي قف قدام قواعد نفس ديس المود ما خلاه قصد تصور مالي وضل ما أنت توني ذا هذا ما أنت تكتب وجوهر مرسن والله مركو هر من حسين جر سومالي نوال نعبا جر هذا وحار كذا ضد أضينا أو أفك سومالي قد توني ذا جعل أو بربرنا أكسل عمي على ورا أضي ويا أفك سومالي قد توني ذا جعلين مركو إني بربرتان رامكتها وعليهن تماليا تماليا واتش على هاي تماليا ميق مري أقانيا مركا قفل بني آدم حروة ضد باكو سوى حياة مركا أنا ويلي قبرة انت فرانيس كي انت فلوين كي اه دوني ذا وجعلها سببتو ها وددك يقصح قل قعيلة يقصو درسدان
qaarkaa ku darsadana jecaala ugu darsada iyo walaalnimo iyo qura horta qofkaa ku darsatana waajib maaha qofkaa maanta macnaha adduunida u jeceshaa adduun maya in qoraaladiisa wax ka faa'ido qoraaladaadana uu fiiriyo sax marka qofka bini aadanka weliga iyo allaha wax lagama sheego saarin duxule waxaa somalilan u dhashay waa isku kaymid soomaaliya waa saxdee somalilan waa u dhalata sax soomaalia isku midaa kuma noqoto somalia somalia waa se waa hal macna waa hal laakiin tusaale gooni ubixin muqta gooniga ubixin maadi kuhaystaa wallahi ani waxaa aaminsana qofka hargeysa wax ka sheega somalilan wax ka sheega in markaas asiga horumarka somalilan uu diidayaa mafahant bicause ayagaba muku hor istaagsana calaykum salaam walaal soomaalidan waxaan wara dadku ugu liita adduunka idinkaa isku keenteen anagana waa isku keenna bicause ana soomaaliya mugta waa isku wada keena dhammaanteen marka waa isku wada keenna dhammaanteen laakiin sidaa ugu bixi karnaa waa sidaa ugu bixi karno marka sidaa ugu bixi karno dhibaatadaasi jirta macnaha dunidaa naglayso bal aan isku dayna bal gadaal horta wada tashaa la sameeyo dhalinyaro haddii la yahay waxaa fiican horta dhalinyaro qaarkoodna isku imaada welila gabar wacyigelin bulsho ay sameeyaan waa fikirka ay muqta wacyigelin bulsho ay sameeyaan wacyigelintaas maanta dad badan oo markaasi xataa niyadda wallaahi ka jabsaneed waxay dhiirigelin u noqonaysaa in markaasi dalkooda ay wax u qabtaan bicause qof keligiis tusaale hadda fikirkeyga waxaa in soomaaliga ah marka wax u qabto soomaaliya haywaan rabaa moogta ma haysto garab qof maanta idhiirgelinaysa ma haysto qof maanta garabkayga ma haysto marka waa niijabaya dalkayga waa ka niijabaya sax waxaa dantii ku qasbay in wax walbo dhacay aan macnaha indhaha ka eega bis laakiin haddaa haysto dhalinyaro gabar ama weyn maanta laysku wada imaanayo goobaha dalxiis laysugu tagayo lays waaninayo lays macnaha lays dhiirigelinayo inta badan bulshada laysku keenayo bandhig la sameynayo dhiirigelin dal baa haystaan dal qurux badan baa haystaan oo macdin badanaa haysataan macnaha waxaa haysa dhalinyaro badanaa haysataan anaga dalkeena dhalinyaro waa haysanaa dal qurux badan waa haysanaa wallaahi dalkeena maanta dalalka caalamka wuula tartami karaa haddaa anaga isku dayno waaya haddaa anaga dmaan dadka qurbaha jooga dhan ay kaa soo wada laabtaan ee muqdisho soo wada laabtaan cadowga xitaa waa jabaa laakiin hadda qof walba wuxuu leeya inaan dalkan ka tagaa rabaa inaan meel hebdhaada rabaa inaan dal hebdhaada rabaa dalka kale aadays adimaa leh laga yaabay in biri lagu soo buriyo oo lagu dhaho dalkeena nooga bax adaan isku keento bicause dal waa laheyd mugta waxaana dadka dhan dhammaantood oo niyadda ka jibinaya oo qof walba micnaha oo dalka dunida ugu liita adduunka aan ka noqonayna waxaa weeye anagu ayaa isku kalsooneen wacalaykum salaam anagaa isku kalsooneen su-aali weydii salmaan anagaa isku kalsooneen haddaa dhalinyaradeena xataa dhalinyarada dhammaan hadday dhalinyarada dalka ka tagtay dalalkaas ganacsata waaweynka ah hadday dalkooda maalingelin ka sameyn lahaayeen way wanaagsanaan lahayd bicause ganacsataa tahay dalalka laah ganacsigaaga aa ku baabiine dalkaaga kuu baahan walaal dalkaaga kuu baahan dalkaaga imaaw dalkaaga ganacsigaaga ku ballaari si dalkeena markaasi uu rajo badan hadda rajo badan waa leenahay maadaam danta dalka dadka aan helnay rajo waa leenahay laakiin rajadaan leenahay waa inaan ka dhabeynaa oo dhalinyaradan gacmaa isqabsanaa oo dhiirigelin aan sameynaa oo maanta dhammaan dhalinyaradan si isku imaan aan wacyigelina qaarkii xataa walaa markii hore soomaaliya kasoo horjeeda jiritaankeeda wuu jeclaanayaa waxaan heer waxaan gaaraynaa wadamada caalamka ee fariimo kala duwan noo soo diraan halkaas ee markaas aniga taageero noo muujinaa anaga taageero ee noo muujinayaa ma fahanteen marka anigu walaashiina ahay idinkana walaalahay hatiin wuxuu wiili waa walaalahay macnaha waa walaalkay wuxuu wiili waa walaalkay wiiga waa walaashay marka marka walaalayaalo sidaa weeye haddii dhammaanteen anagaa isku kalsoonaano oo jiritaanka soomaaliyaa muujino wallaahi oo bilaa waxba inagama halaabaayo qof walboo dibadda jiro qof ganacsi waaweyn suuga ku haystay qofkii dhibaato ku haystana uu dalkiisa usoo laabta qof ganacsi ku haysta xataa hadduu kasoo tegi karin xataa uu isku dayo in dalkiisa uu maalgeliyo marka abbaayaal ama abooyaal dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa in dhiirigelin aan sameyno oo aan dhalinyaro isku duuba noqono oo aan dhammaan ummadda aan wacyigelino oo dhammaan anaga dhan xataa nafsadeena aan isa dhiirigelino oo aan isweydiino su-aash ah adi maxaa kaa maqan dal waa haysataa dad waa haysataa weliba diinaa haysa anaga diinaa haysana dad kale diin ma haysaa anaga diin danida waxa diinka sharaf badan maala jirto salaada nin dukanaya ama gabar dukanaysa ama wiil dukanaya maanta yaa ka sharaf badan
شنطة وقت قف أنا كنت جينا كشرف بدا ضلك كلا تجي لعل حتى دقن كا وكالو مايا تسأل دقن كا غدول من حتى وحاسم أنا الصلاة دي لا تسأل حد حد قف كان ودكان سرقت قف كان ودكان سرقت وأكون ديرنا هنا دكت لكن حد قف كان ودكان إنه قف كان ودكان قف كان ودكان إنه مكون ديرنا استوى أنا عيسى الصلاة دي لا هي مين عن صلاة كو دكان إنه مساجد دي فربنا علينا هاي دكسيال علينا هاي أو واحد بعلينا ما أنت إن أنا عنك بعنا وحاس قلد وين marka anaga aan isku duubnaano anaga aan markaas dalkeena hormarino dalayna isku duubnaano qoro laakiin dalayradan waxa dilaysa qof qofta kale uu taaga macnaa uu qof qof kale cadaw ku yahay qofka qofka kale buu ma ogolayn inuu wax hadlo ama wax sheego ama wax uu soo qoro marka sidee hormar ku gaarna sidee anaga hormar aan ku gaari karnaa mar waamay maanta qof xillo dhiiba dhamaan qaarkood waa amaanayaan qaarkood waa macnaha waa caynayaan ay muhiim ah adiga fikirkaaga leedahay moqta garashadaada ku siisina cayso ana ma ku heesti aan hadda ma ku dhahay laakiin maxaa horta ku sharaf daraya tusaale hadalkaaga wuxuu galaya meel walba caalamka laga fiirsanaayo haduu qof maanta ajaanib ku arko ama qof dalkeena hormar ku nacab ku arko wallahi wuu kugu farxaa wuxuu ku farxaa wuxuu ku leeyahay arag dalkii dadkiisa caynaya wallahi anaga cadow isku jabin karno anagaana cadow isku jabin karno been maal sheegay masuro adawga anaga isku jabi karno maanta cadawgna anaga isku jabin karno wallahi anaga isku jabin karno dhamaan hada anaga danteena la aan fiirsano oo sida hormar dalkeen ku gaarsii leena aan fiirsano wallahi oo billaah oo talaaya dalkeena ma aragta hormar anaga gaarsii karno adawgna anaga isku jabin karno adawgna anaga isku jabin karno markuu laaliyaalo qad baa ka baxayaan ame leef kan ka baxay do ilaahay bal aan iskaashano caadi aflagadan meel iska dhigno qof walba garashadiisa qof walba wixiisa lagu tixgeliyo saasaa idinku waana lahaa qof walba wuxuu leeyahay garasho qof walba wuxuu leeyahay fikir qof fikirkiisa qof yahay lacaburin sababta madaxweynaha dalka xitaa ma caburin karo qof fikirkiisa sidee adigu caburinaysaa marka su-aashaas is weydii su-aal qurbaa tagta dalkaaga haysa maxaa ka istafiigta dalkaaga waa dalkaaga sax dadkaagana waa dadkaaga sax haddii dadkaaga ay xataa ku caayaan waa la amaanaa ayaga walaa danku dan ayaga ku amaan qof hadda tusaale hadda macnaha tusaale hadduu aniga leedaho naya eeyaa saanaya saan u taala wallahi waa fiican tahay waa mahadsantaha daraad qofku wuu jabaaya wallahi wuu jabaaya wuxuu isle qofka caayays oo haddana si ku abaaraa maxay tahay marka wuxuu isku dayaa inuu qofka ku taageero daabrilmasuluulashi waa dhawaakna mumaarag waa mahadsantaha walaalkee marka waa maasantii dhammaantiin wiilay gabar wixii caay wixii afaanaybo wuxuu ku maasantay ana tixgelin iyo sharaf aydii haya bal aan dalkeena hormarino aan aflagaadada iska reebno aan cadowtinimada iska reebno aan fikirka qofkan ka hor istaagana iska reebno ana aan kula hadlaya madaxda qofka caayas arkin ma la hadlaay mana dhahay maxaa madaxdu caayna ma dhahay maxaa u dhahay ugu raacay si kaftan qofka inaa comment uga dhiibto ora walaa madaxda noo dhaafinaada laga yaaba laakiin si daaragtay inta anagoo xanaaqsan ma dhahay wallahi ma dhahay dalkeena anaga ala sax dhalinyaraan ahay gabdhaan ahay gabdho wiilal hataa maanta isku imaan oo isdhiirigelino wallahi wax managa halaabaay dalkeenan anaga cadow ka jabin karno anagaana cadow u jabin karno marka dalkeena wuxuu leeyahay goobo lagu dalxiiso marka hor maaba lahaan jirin hadda goobo lagu dalxiiso leeyahay dal qurux badanaa yeelana dadku dadkii maaha xataa wallahi dadku dadkii maaha dadku dhahada dadkana waxay noqdeen dad dowladda leh macnaha jecel inay hormarto marka aan saas u wada jeclaano dowladdana aan jeclaano aan ku taageerno waxqabadkeed qofka xataa waxqabadkiisa aanan jeclaan xataa yaa facebook lagu soo caynin si xataa haddaa kusoo caysa xataa anima kula hadlaya because fikirkaaga leedahay mugta kusoo caay waxaa doonta ku sameeya anima kula hadlaya ma ku dhahay maxaa saas ugu samaysa ma ku dhahay because adaa madaxda kuu yahay aduu madax kuu yahay adaa soomaaliya macnaha dhinac ka joogto maxaa aniga qusee marka anaga hadaa isku imaan gabdhaheena wiilasheena hadaa isku imaan oo isdhiirigelin oo dhamaan xataa dhiirigelin u sameyn dadka kale qofka niyadda ka necbaa soomaaliya wallahi oo bilow ku jeclaanaa bikos wuxuu arkaa dhalinyaro markaas ammaan waxaa helaynaa ammaan oo waxaa xataa ka fariimo kasoo macnaha kasoo dhaca madaxweyneyaasha dalalkaasa helaynaa sida dhoolatar dhoolatar ama dalkiisa wuu nagu heystaa wuxuu leeyahay soomaalida waa kasoo wadaaya maxaa markaas soomaalidaas badan in uu madaxweyne maanta baxro dal way haystaan dad way haystaan madaxweyne jeclay haystaan madax jeclay haystaan maxaa macnaha maxaa madax kale oo necab u yeelay maxaa ogeen waa maya madaxweyne maanta inuu dalkii isku keentay waxaan isugu keentay baraada ama siista
هذا دلك الورد دلك مركا دلك سؤال عينه على هاي لاف مرك ولا ريال وما سنتين مر رباني ما قلنا وحي أمانة وحي عايبة أنا شرف وقتي كي هاي كلام عنه هاي وأنا ما سنتين عاي أمان حي أمان وصور وين هدول لا يراه مرك صور وهذا ده ترى صابرين سوا كده وابب